aad iyo aad iigu qaaliyeeya in maanta magaalo ka duwan magaalooyinkii hore ee aan suldaanka wax weyaan anuga wakiilkaa wax lagiga soo hagaajin jiray magaalo ka duwan oo aan maanta tiyaan inaan isku nimid. Taasi ay noo suuro geliyeen walaalaheenna maxsiniinta ama dadkeennii qiimaha lahaa ee markay halkaa suldaanka ka arkeen isagoo qayladiisii iyo qaylodhaantiisii diraaya maalinta dhowdaadkii soo weydiiyey uu ka mid ah raggii soo weydiinaya telefoonka suldaanka cabdishakuur sheekh madi sheekh axmed ninka kale isaguna sida weyn iskaga xil saaray ee ka soo ururiyey walaalahan qiimaha leh ee magaalo ka mid astreliya oo aan umalaynaya inay tahay magaceedu maalbron ay tahay uu ka soo ururiyey ninka la yidhaahdo isaguna axmed ibraahim cabdi oo isku hawlay sidii uu lacagta uga soo ururin lahaa una soo gaadhsiin lahaa suldaanka iyo wadada suldaanku waxa weyaan dee wadadaas uu shaqaynayaa. Aad aragteen weliba waxay u taalla halkaa hawl weyn baa suldaanka u taalla sidii maanadood aan maqliyey oo wadadaba xataa dhaafsan oo ah inaanay meesha adeegii kale ee ummad ay ku noolaanaysaa inay lahayn hadday tahay dugsi waxbarasho hadday tahay madrasad yar oo wax lagu barto oo macnaha jaari ee saaqaad jaari ah waxyaalaha aan macnaha guyin bay ka mid tahay in wax lagu bixiyo ay muhiimina u tahay maadaama inagu nahay ummad islaam ah waxyaalaha saaqaad jaari ah ayaa inoo ah inaynu maxaa ahayday dee wax sii dhigana meelaha inaynu maqalka inaynu ugu sidarayna ka mid yihiin waxaa ka mid ah layidhi maxaa ahayday xarumihi caafimaadka waa inaan lahayn baa layidhi meel yaroo kale tolaamch aan u dhiganto aan lagu daaweeyaan lahayn taana waxa qabsaday maaha dowlad maha waxa qabatay waa dadweynaheeda iyo deegaanka iyo dadka u dhashay iyo ummadda jecel sadaqada ayaa qabatay. Suldaan maanta waa magaalo ka mid Australia ayay naga soo gaadhay lacagtani inamo weeye maanta waa rag weeye maaha dumar maanta waa rag maanta waa inamo aad iyo aad uga damqaday hawshaas garteena inay maxaa ahayday dabiixii awooddooda ay karaan inay kusoo deeqaan $600 bayna soo gaadhsiiyeen raggaasi kule waana inoo maqan yihiin oo filim ayayna intay nagaga joogayaane waa bilowgii weeye ay magaaladaasina waxaa ahayday maanta iyaduna bilowgii maanta weeye dhammaadkii maaha maleehay dhallinyarta iyo asxaabta qiimaha leh ee wadada wax kusoo darsaday aada iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay miisaanka axsanaadka idiigu daro halkii aad kasoo saarteenna wax ka weyn allah idiigu bedelo oon hubaawa idiigu bedelmaysaa oo waa sadaqa ee idiin galaysa halkii ugu qiimaha badnaydeen wax ku bixinaynay waxa kaleba waxaan xidhanno iyo waxaynu suurigeyna weyaan laakiin taa aan iyadu asalkii aan meesha ka tegayna waa tan weyn aad iyo aad baad u mahadsantihiin anayna sharaf weyn bay tahay inay idhaahdaan maxay ahayday waan rabnaa inaad ku weliishad goobjoog ka noqoto goobjoogna waa ka noqday suldaankuna uu soo qaaday waa $600 baan kugu wareejinayaa suldaan iga guddoon. Aada iyo aad baan maaragtaa ugu mahadnaqanaa uguna ducaynanaa maaragtaa raggaa walaalahayaa ee maaragtaa qayladhaantaa maaragtaa ka soo jawaabay. Waxa weeye maanta waa runtii oo xildhibaanku meeshaasi adeega bini'aadamku ku noolaan kara ma le, waxaba waa sidii ilaahay u abuuray unbay u samaysnay dowlad hore iyo tu dambe midna ma arag, wax walbase waxaa ka horreysa wadada. War xeerkii tukri markaan idhaahno kol haddaanad maaragtaa adigoo dee 5 saacadood u sii lugeeya maahini ana tegi karay, war waxa ugu horreeya waa wadaan nidhi alxamdulilah wadadii maantaba in badan oonana welcidi tegayn waa la tegey. Waxa weeyaan dad baa dee dhulka ku nool iska yaalla ka xagaasada dadka caruurtoodu waxma bartaan. Sidaan horeba u sheegay wixii caafimaad looga baahdood awr baa lagu soo qaadi jiray imiga foodii tukri oo 20 kilomitir cala xayr u jirta baabuurku maanta wuu tegayaayo waa lagaga soo qaadayaa wixii ama buka ama dee ciddii maaragtaa u baahani maaragtaa magaalooyinka waaweyn halkaasay baabuurkii ka soo raaci karaysa. Waxa weeyaan daabeedaha ay marayso waa run oo adeegii ma leh, waxa weeyaan teebaa ka mid a toora booraa ka mid a gargaaraa meel adeeg ka jiro ayay wadadu marasaa oo maaragtaa ama adeeg caafimaad leh ama mid iskuul leh ama mid biyo leh waa gargaara.
لكن دابيضا كسوكا يمدنا مالي أول لدي قوضون بي كجيرين و ريرمي يغاس براركا عانا أستيطا مباد دي إمن جيرين ما أنت سبابور كيبا تغييا وحويان ما أنت وحلقا شقيا يميقو كوليغا نديرو iyo wax noo yaalo aan maanta ba haysano waan haynaayo waan urursana waa wax weeyaan dhowr goor bay hablo maareeytaa ilaahay khayr siiye ingiriiska xagga ingiriiska iyo lacag noo soo direen waan urursana wax kuuligu meelii maareeytaa kuuligu wax ka qaban jiray aan u diro iyo wax noo yaalo intaba way leedahay haday sidaa u soo socotana waxa weeyaan inkastoo ragii cagafan kireynanaa yiri ay naga absaameen أطيب سلاوس وسعطة تنان ورسانا نابن عقف تككر يا سنتونا أحمد إبراهيم عبدي هذا رادي أدبان عادقة هي انت هذا وحكا سوكرتي هذا أدبان إنه يقوم هذا نقلنا إنه يقوم دعيننا إلهينا ماركتا هل كاتك سو سارتي وحقير الله إنه يقوم بدلو وحويا واردل مدو ودمعة ودولة هورية تضم بمدينة وحكا قبل ودتك جوغا مركاد عركتو ee maarka dadka wax weyn xoolaha dadka inta badan way ka dhamaadeen aadiga uu ka dhamaaday laakiin geel baa jira dadka jooga marka aad aragto sida afrikadii qaqaawaneeday ah jirtay maarka sawirada aan ugaad dad noocaa ayaa jooga oo sabraarka intu halka ka soo qaado 22 km intu soo socda calaxaydo kala caanaha keenaya insha Allah waad arki doontaan waana inoo dhamaan doonta sida haday u socoto way noo dhamaan doontaa taan urursanana badda cagabta ku kireysan doona aad iyo aad baan nii salaamayaa inuguna mahadnaqayaa xildhibaankana aad baan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan aad iyo aad buu maaragtaa wallaahi billaahi uu yacno isaga laftiisa wadada daygu waa kaa uu igala shaqeeyaa wadarka saan xitaa qaxwaha yar warbaahinta saan horeba u sheegay isaga bixiya isagana ilaahay khayr iyo ajir iyo xasanaad ka siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi